waxaana runtii ka mid ahay dhalinyarada reer Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa. Run ahaantiina wax badan ka diyaariyey, mowduucyo badan, arrimo badan ka hadlay, wax ka diyaariyey arrimaha bulshada, gaar ahaan caruurtan la yidhaahdo Street Children-ka, ama aynu af Soomaali ahaan haddaynu qeexno noqonaysaa caruurta derbijiifka ah, oo aan runtii anigu isleeyahay magaca laga bedelo oo ha lagu bedelo caruurta dayacan ee dalka ku nool. Run ahaantii waxaan jeclahay inaan qodobka maaragtay dhowr qodob u kala qaadno caruurta derbijiifka ah. Qodobka koowaad, horta waa maxay derbijiifku? Derbijiifka uu kuma tahay. Qodobka labaad, saameynta ay bulshada ay ku keeni karaan haddii aan wax laga qaban. Qodobka saddexaad, xalku muxuu ku jiraa? Run ahaantii haddaan qodobka kore ku horeeyo, derbijiifka uu maxaa tahay? Haddaynu fahanno derbijiif waxa weeye, waxa keena dhowr arrimood baa keena ama dhowr qodob baa sababa derbijiifka. Number one, waxa weeye waxa keena ama sababa faqriga. Marka ay waalidkii awoodi waayo, dhaqaalihii qoysku ku noolaan lahaa, awoodkiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa ay ku noolaan lahaayeen, oo dabadeedna nolosha ay adkaato, waxaa faraha ka baxa caruurtii, dabadeedna caruurtaasi dibadda u soo baxdaa derbiyada iyo suuqa iyo meelaha bulshada ku nooshay bay timaadaa. Marka waa caruurtaasi waa caruur waalidkooda waayey, inkamkii ama nolosha ay ku kofar karayn lahaayeen awoodkooda. Isla markaa marka ay caruurtii la waayo, waalidkii ay waayaan, dhaqaalihii ay ku daboon lahaayeen baahidooda, waxa dabeedna taasina u raacda oo iyaduna meesha ka baxda tarbiyadii waalidku ay tarbiyadeen lahaayeen oo adkaata, kadibna dibadda u baxayaan. Caruurtaasi dabeedna dibaddeen ku aragnaa dooxiday joogaan, wadooyinkay joogaan, waa caruurtay ku dayacan suuqa. Qodobka labaad waxa weeye saameyntay bulshada ku keeni karaan. Anigu waxaan qabaa haddii aan wax laga qaban inay dee noqon karaan kooxo, iminka laftigooda iyagoo gruubisay meelaha ku aragnaa oo gangis gruub bay noqon karaan, kooxo terror sameeya oo dadka dhiba ayay noqonayaan haddii aan maartay xal aan loo helin ama policy dowladda aanay ka yeelan sidii wax looga qaban lahaa arrintan. Qodobka saddexaad, xalku muxuu ku jiraa? Runtii waxaan aaminsanahay xalku inuu ku jiro in caruurtan dayacan laga faa'iidaysto xooggooda, waayo waa ubaxii mustaqbalka weeyaan. Anigu buuggan runtii iminka on the process oo gacantaan ku hayo waxaan kaga hadlay maxay ahayd ubaxa kacaanka, ubaxa rajada, ubaxa rajada oo caruurta yar yani dayacan sidii rajo loogu samayn lahaa. Run ahaantii waxaan aaminsanahay xalku wuxuu ku jiraa in xukuumad iyo shacabba la iska kaashado oo lala yimaado. Run ahaantii wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoysaska horta waan mahadnaqayaa, waayo waxaa la sameeyey rehabilitation centers bay u sameeyeen, xarumo dhaqan celin waa loo sameeyey, laakiin ma aaminsanay inay ku filan tahay baahidoodii arrintaasi. Wax badan baa ka maqan caruurtan haddii marka la qabto ay xarum la geeyo, waxay u baahan xirfado loo sameeyo oo la tuso waddadii mustaqbalkooda ay ku wajihi lahaayeen mustaqbalkooda dambe. Run ahaantii waxaan runtii usoo jeedin lahaa xukuumadda iyo ganacsatadaba in lala yimaado warshado yaryar, amaba in la sameeyo mishiino yaryar oo wax soo saara oo production kan yani wadankeena, ama aluminium oo kale, ama albaabado kale, ama taangiyado, waxyaabahaas kale. Xukuumaddu haddii ay uga faa'iidaysato xooggani in loo sameeyo xarumo yaryar oo wax soo saara oo ay wax ka soo saaraan, dowladdana ay wax ka soo galaan, xalbantaa u arkaa. Ganacsatada laftigooda inay ka faa'iidaysto, miya la waayo ganacsato inta caruurta yaryar iyaga laftigooda xooggooda ka faa'iidaysto oo waliba jiib ah oo jaban shaqaale jaban ah. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت منه.